socdaal dheer oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood ayaa anaga oo ka mid ah bahda telefishinka Jubbaland oo uu hogaaminayo agaasime ku-xigeenka TV-ga ugu ambabaxnay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Qorshaha socdaalka oo ahaa soo gudbinta bilicda deegaanada iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo gaar ahaan kuwa dhaca galbeedka. Inta socdaalkan ku guda jirnay waxaan sii dhex qaadnay dhul barwaaqo sooran ah oo ay biyuhu jiifaan dooguna cagaaran yahay. Markan waxaan ka ambabaxnay deegaanka Dalsan oo 23 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Waxaan lugta saarnay dhabaha isku xira Dalsan iyo Bilicsan oo aan wax badan ka fogeyn, laakiin waan ku guuleysan weynay inaan gaarno deegaanka Bilicsan wadada dhiiqa ah awgeed kadib markii uu dhulka biyo dhigay roobab da'ay intii aan jidka ku sii jirnay. Kadib markii uu jidku naga xidhmay roobka awgii waxaan dib ugu soo laabanay jidkii Dalsan. kadib waxaan cagta soo saarnay jidkii aan u soo mari lahayn magaalada Kismaayo. kadib waxaan cagta soo saarnay jidkii aan u soo mari lahayn magaalada Kismaayo. Intii aan shaqada ku jirnay waxaa da'ayay roobab waxaana noo carfayay udgoonka saxan-saxada. dhulkuna wuxuu ahaa doog cagaaran oo isha u wanaagsan. Facad badan bay leeyihiin. Mareerkan mira ka baxa. Mirihiisa waa la cunaa. Ma garad. Marka geedka kan qoqonkana geedaha waa dhista oo geedaha dhista laga jarto guryaha lagu dhiso. Waata. Ulaha laga goosta. Ma garad. warbixino kala duwan iyo barnaamijyo aan ka soo diyaarinay deegaanadii aan shaqada ku tagnay ayaan ku mashquulsanayn diyaarintooda waxaana kala socon doontaan baahinteeda dambe. Awil Cabdi Cabdullaahi Labaqayd, Jubbaland TV, deegaanka Dalsan.